baarlamaanka Puntland ayaa guddi u xil saaray in warbixin ay ka dhageystaan tacadiyo kufsi ah iyo weliba amni darro ka jirta deegaanada Puntland. Axmed Tifu. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi waxa ay si weyn kaga doodeen waxyaabihii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi Puntland, iyagoo si gaar ah u dul istaagay amni darrada ka jirta deegaanada qaar ee Puntland iyo xadgudubyada la xiriira kufsiga. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa isku raacay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo kufsiga uu ku soo badanayo deegaanada Puntland si go'aano masiiri ah looga soo saaro. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa waxa ay guddiyo u qaabilsan xuquuqul insaanka iyo cadaaladda ee baarlamaanka Puntland lagu amray in ay baaritaano dhab ah lagu soo sameeyo arrimaha kufsiga si go'aano looga gaaro. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada qaar ee maamulka Puntland, sida uu sheegayo xoghayaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirasaaq Xidig Warsame. Arrimaha amniga waxaa guddiga joogtaa golaha wakiilada dowladda Puntland warbixin ka dhageystay. Guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada dowladda Puntland oo muddooyinka ugu sameeyey oo ugu asbuucii lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo gobollada ay soo mareen kamid ahaa gobolka Sanaag, guud ahaan amniga dalka iyo siduu yahay waxyaalihii waxa weeye u qabsoomay ayay warbixin ka siiyeen guddiga amnigu. Sidoo kale waxaa looga hadlay ajendihii saaka kamid ahaa kufsiga oo runtii asbuucii ugu dambeeyey deegaanada Puntland kusoo badanayay dhibaatooyin ba-an, waxaana guddigu isla qaatay in loo baahan yahay in guddiyada ku shaqa leh golaha wakiilada dowladda Puntland, guddiga cadaaladda iyo shuruucda, guddiga xuquuqul insaanka ay warbixin dhab ah ka raadiyaan, xog dhab ah ka raadiyaan si go'aamo masiiri ah looga soo saaro. Deegaanada maamulka Puntland qaarkood waxaa ka dhacayay falal ammaanka lidiga ku ah, iyadoona laamaha amniga ee maamulka Puntland ay sheegeen inay si weyn ula dagaalamayaan dalka falalka amniga ka baxsan ka wada deegaanadooda, iyadoo xusid ay mudan tahay in kiisas la xiriira kufsiga ay yaalaan maxkamadaha maamulka Puntland. Guddiga maanta loo xil saaray ayaase laga sugayaa in baaritaano dheeri ah ay ku soo sameeyaan falalka la sheegay in ay si adag ay u mudan tahay in go'aano looga gaaro, guddigana ay soo qiimeeyaan kadib waxay warbixintooda ay ka horjeedin doonaan guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Puntland. Dood ayaa ka dhalatay su'aalo weydiinta mas-uuliyiinta amniga u qaabilsanaa ee maanta hortaga golaha shacabka, sida taliyaha nabadsugidda waa taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda booliiska militariga wasiirka gashaanagii amniga. Waxaa naga xasuusan warbixina arrinta ku saabsan dooda iyo weliba wareysi la xiriiraba inaad ku maqli doontaan barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9:00 barka soo galaya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabkaasi waxa uu ku baaqiyay in wasiirka amniga qudhiisa uu iscasilo maadaama ay ku guuldareystay xasilinta ammaanka dalka. Cabdiqadir Jakaarta Hasan Masriya. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa aad u dhaliilay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale, isagoo sheegay in mas-uuliyaddii amni ee dalka uu dayacay. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga Soomaaliya xilligan uu yahay mid magacuyaal ah, sida uu hadal ugu dhigay, isla markaana uusan jirin hal taliye degmo oo maamulo, wuxuuna ka dalbaday wasiirka amniga inuu xilkahaas si degdeg ah isaga casilo. Waxaan u baahannahay in mas-uuliyaddaas ugula xisaabtamo. Waxaan u baahannahay oo kaleeto wasiir shaqadiisa u madax bannaan wasiir amni ee wasiir amni iska ah ee wax uu xukumada aan la arag ee taliye ka amar qaataaba uusan jirin. Saaxiibkii Ducaale inta badan lagu celceliyay, run ahaantii aadaan uga xumahay mas-uuliyadda uu ahaayo waa labada soconaa, dhammaanteena waa ka dhargsannahay mas-uuliyadda u madax bannaanaya inaysan jirinin. Hal taliye oo Ducaale ka amar qaataaya ma jirto. Wasiirku run ahaantii waxaa la habooneed haddiiba uusan dee baashu magac isku yaal maahane, jagada waxaa la rabaa inaad ku shaqaysidi haddii aan wasiirka shaqadiisa uusan qabsan karin uusanna u madax bannaanayn. Runahaantii mar hore ayaad inay isaga tag ee 2 sano iyo 2 bilood oo ay magaaladan Muqdisho ku dhinteen 3,000 qof oo ka badan inta ay waxa weyaan ka hadlayaa inta ay cadowgu uu dilay weeye.
halkan ka soo baxay xildhibaan Saabir Nuur Shuuri oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo adeeyay xildhimaanta xubno ka tirsan hay'adaha laamaha amniga Soomaaliya oo kamid ah wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ee xildhibaanada golaha shacabka kulan ka dhacay xarunta golaha shacabka ee Muqdisho oo su'aalo dhanka amniga la xiriiray ay ku weydiiyeen iyo halkaas uu kaga jawaabay Wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xaqiijiyay duqeyn ka dhacday gobolka Bari lagu dilay ku xigeenkii hoggaamiyaha Daacish ee Soomaaliya Cabdixakiin Qodob Wasiirka waxa uu sheegay in duqeyntaas ay si gaar ah uga dhacday tuulada lagu magacaabo Xariira oo ku taala duuleedka degmada isku shuban ee gobolka Bari waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan xubno badan oo lala dilay hoggaamiyaha ku xigeenka ururka Daacish isla markaana wali ay wadaan baaritaano kala duwan qaybtan waxaa lala bartilmaameedsaday xubin ka tirsan argagixisada Daacish oo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreeyay ka mid ah in la yiraahdo Cabdixakiin Boqodeed in xataa lala bartilmaameed ku ahaa sida ay noo sheegeen dadkii deegaanka ka dhowaa waxay noo sheegeen waxa uu watay gaari nooca Soomaalidu u taqaano kabta buudka ninka gaarigaas markii hore keligiisa lagu ogaa markii uu holcaanadu xagga ka soo tegay kadibna markii ay tageen dadku xirwa kulmay gaarigii oo gartaal ku dhacay oo tololaya iyo laba nin oo ku dhex guranayo midkood Cabdixakiin marka labaduba waa ku dhintay ninka kale lama garan ilaa habeer laakiin Cabdixakiin kay noo sheegay oo noo xaqiijiyey Cabdixakiin Boqodeed waxa uu ka tirsanaa xubnihii ugu firfircoonaa Daacish waxaa la oran karaa ninka labaad ama saddexaad buu ahaa oo ku tegay Cabdiqaadir Muumin deeqay buutu ka ahaa dhibaatooyinka joogtada ah oo wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka isla markaana waxa uu sheegay in xubnahaasi ka tirsan ururka Daacish la beegsaday xilli ay ku safrayeen inta u dhacaysa tuulada Xariira ee sidoo kale degmada isku shuban ee gobolka Bari hal ruux ayaa ku dhintay dhismo uu ka shaqeynayay oo ku soo dumay dhismahaas oo ahaa garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo dhismo maalmihii ugu dambeeyay uu ka soconayay Faysa Cabdi Warsame ayaa faahfaahinaysa hal ruux ayaa ku dhintay dhismo uu ka shaqeynayay oo ku soo dumay garoonka jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir hal ruux ayaa geeriyooday mid kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii maanta uu ku soo dumay darbiga qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaybta VIP da ee madaxda fariisata ee garoonka ay soo duntay isla markaasna burburka darbiga laga soo saaray qof meeda iyo sidoo kale qof dhaawaca garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ee ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dib u dhis lagu sameeyay waxaana ka qayb qaadanayay mashruuc lagu dhisay FIFA oo ka fulisay dhismayaal fara badan gudaha Soomaaliya waana markii labaad uu soo dumo qayb ka mid ah garoonka kubadda cagta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho Dowladda Kuuban waxa ay Kenya ka taageeraysaa baadi-goobka dhaqtar u dhashay dalkaas Kuuba oo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ee Suuf Dubtan waa Maxamed Yasiin Masreesa Dowladda Kuuba ayaa sheegtay inay diyaarisay guddiga dowladda Kenya kala shaqeeya sidii loo heli lahaa dhaqaatiirta u dhalatay dalkaas ee lagu leeyahay Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya Warka soo baxay dowladda Kuuba ayay ku sheegtay in sidoo kale qoysaska dhaqaatiirtaas ay si joogto ah dowladda u warkelinayso si ay ula socdaan xogta la xiriirta xaaladda ku keedaaman ehelkooda maqan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dagaal iyo wada hadalba ku wajahayso raadinta labada dhaqtar ee jimcihii la waayay. Saraakiisha amniga ee Kenya ayaa sheegay in odayaal Soomaali ah loo diray gudaha Soomaaliya si ay ula hadlaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo jira ciidanka Kenya oo gudaha Soomaaliya ka raadinaya halka lagu hayo dhaqaatiirtaasi. Ugu yaraan 100 qof oo dhaqaatiir oo u dhalatay Kuuba ayaa waxa ay ku sugan yihiin dalka Kenya, waxaana loo qeybiyey 47 gobol ee dalka Kenya. Dhaqaatiirta la qafaashay ayaa gudbiyay warqad ay ku sheegeen in ay ka walaacsan yihiin ammaankooda iyaga oo dalbaday in halkii ay ku shaqeynayeen loo bedelo si amnigooda u sugnaado.
markana wararka Soomaalida ka baxsan hadii aan eegno seen Ilhan Umar oo senator ka tirsan aqalka Congresska Mareykanka iyo wiil madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa markale waxa is wadaarsadeen hadallo xanaf ah welin waxa taagan xiisada u dhaxaysa labadaas mas'uul oo madaxweynaha Mareykanka iyo wiilba xildhibaaneed Ilhan Umar oo kamid ah Congresska dalka Mareykanka ayaa jawaab ka bixisay eedeen uu soo jeediyay madaxweynaha Mareykanka Trump kadib markii ay ka hadashay weeraradii 19kii September ka dhacay 2001 dalka Mareykanka. Ilhan Umar oo ka jawaabaysay madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegtay in aan la aamusan karin oo aan la cabburi karin kadib markii ay ka hadashay ama kadib markii ay kala kulantay cambaareen xoogan khudbad ay kaga hadashay weerarkii September 2001 iyo waliba hadallo ay ka sheegtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray hadal ahaa weligeen ma ilaawi doono iyo muuqaalo tusinaya ama muujinaya weerarkii September 2011 oo lala barbar dhigay khudbadii Ilhan Umar. Ilhan Umar ayaa sidoo kale ka hadashay weerarkii Mareykanka ee lagu qaaday daaraha mataanaha ah, waxay tiri dadka qaar ayaa qalad aaminsan ama dadka qaar ayaa qalad sameeyay, waxana hadalkaas bartiisa Twitter-ka ku soo daabacay Trump asaga oo weli ku daray sida ay sheegtay sawirro muujinaya burburka daaraha la weeraray ee Mareykanka. Afhayeenka aqalka Congresska Mareykanka ayaa sidoo kale eedan u jeedisay Ilhan. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegtay inuusan haboon inuusan ahayn mas'uul hadda wadi kara dalkaasi Mareykanka, ayaa tiri Ilhan Umar.